السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوا دا برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا وراركا كيمان ايا قدها دلك ايتو بيا ايا شاق ايا انفراق ديد هل لقو بدباذي اي بولوضا ايا وليبا تانوين اي حييك تيد الهايين ورركا بهال هلا دلاج عينا دا اي ميدو غافريكا تاسو تالي كرسي تالي رولو دلالك تو ايا دلك ايتو بيا قارهان ميس الله يقانو بانانكا نيني زوبين فريمي او لغو شاكي كوحيجين كعبودا كريستان كا ارهرا حبوشيد ايا لشيك ايا انو هولو داي سيدو ويندها اوغو جاق ادها ابان كي ميشا كهو لغل جري اساقو شاك تاينو ياي ويلو اقيلا هانتي دا ميشا للا يورو قول يهان قبان كا او ديبو كفاك تاي سول كا يسعي عوني كاني تابك كوهيست ايا بانجين ردغا غي وحيو ديباي ايا قو ودنباين كاتي بحكين اي إنو سيتي وحو صوم النوضو بيستي أو آن وحاين قبي هان بعنكي العقتن دباب جري ورقا ميدا وغابريكا يا أبيتي يا إنو نكاسي دون يا سيدي وحال قفي لها إسلام أركانا وحيرا ضيسان لها قنبو يندن لحلق مليون أو غراقا مريكانا كواسو أو ما قنا إنو قارو ليحصدو وراركا يا دمونين يا إني كان هاريب كاه لو هندابي يا شوكي يا دادتكا لقو أموكو تيو قردنا لو سولو يا وحكستا وحر لو هرتفاي iyana dawladda Soomaaliya oo waayahan baa u dhari gusaabka kaga jira ayaa lagu soo waramayaa inay qaraamaad u doonatay dalka ay culaaduhu rubaha dhigteen ee Liibiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinayaa inuu dhigiisa dalkaasi kala jalbeebtay sidii Soomaaliya loogu soo yuubi lahaa waxooga iyo dufanaha oo ay kaga gaashaamato jiiraalada iyo jaawaynta soo foo saartay iyo weliba wixii lagu jilib dhigi lahaa duulaamada ah lagula jiro dhulka daba jaariyaha laban sanayo ee gafuurka duubta dad badan ayaa irkig iyo amakaag ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya wax u doonato dalalkadeedan colaado iyo dagaalo sogeeyo oo soo taraateer iyo markii meesha laga muujiyay wiilkii la loodin waayay Macamar Al-Qadaabi kaasoo dalkaasi cuqba kaga tagay gaar ahaan amintii saanta cid qabad kaga siibay wiilkaad nagala socotaan waa TAR TV iyo wararka uu galay gusido ee nagaga soo tibanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halka ay ka caara ka horeen roobabaad badan oo mid iyo mayracba isugu jiray kuwaas oo halka ka daay labadii caanamaad la soo dhaafay walaha ayaa damuunin ayaa inay roobabkaasi wateen gufaaco iyo geydi aad u badan tiyo markii dambena ay soo rogeen biyo camaarka ka badan oo gees walba carriga u qaaday xogaha ayaa intaa ku biirin ayaa inuu buuxsamay webiga Shabeelle ee magaalada dhex qaadi jiray kaasoo laga baqa qabo inuu gooraha soo socdo karkarada soo jebiyo isla markaana uu ku burqado magaaladan ay jeer beerluli ku dhoolaan jirtay dadka ku hoolo gale meelaha uu webigu maro ayaa la soo tabin ayaa inay qaxdhiisha ka dhigeen oo ay qudhaca ula baxsadeen agaha aanu daadku soo diigsan karin roobabka guga oo si wacan u maansheeyay dhammaanba dhulka Soomaalida ah ayaa geesta kale laga baqa qaba ama wadnaha farta lagaga haya inay geystaan haan raawe aad u badan taasoo ah mid la arko amin kasta oo wicirku maraqa furo iyana wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in beesha reer Cadaawe ee Ciise Muuse gebi ahaanba laga faraganay xisbigii kulmiya iyo xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Biicii Itiyo la sheegayo inay yihiin oo shaugu tunka iyo tirada badan beelaha Ciise Muuse waxaa la sheegayaa inuu beeshaasi madaxweyne Biicii ka saaray geed iyo gelgelinba kuwaas oo ku hoos geeyay meel daran iyo reer Musgood waxaa la biniixin ayaa in golihii wasiirada laga mirtiray oo wasiirku xigeenadii laga magangafacay oo agaasimyaashii looga dhaartay oo maareeyo loo diiday isla jeerkaasna laga geesiya kafuuray dhammaanba hay-adihii dowladda gaar ahaan kuwoodii madaxa bannaanaa haddaba waxaa la xasuustaa inay ooshani dowladdii madaxweyne Ziiraanyo ku lahayd wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb wasiiru dowlihii Cali Gadheer maareeyihii ama aashidaalka Salebaan Saciid Cali kaasoo sidoo kalena soo ahaa agaasimihii wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka xukuumaddaasi beeshani ayaa gebi ahaanba xil ay ka soo qabatay xukuumadda madaxweyne Biicii waxaa ugu war dambeysay Cabdilaahi Abakar Cismaan oo ahaa wasiirkii ugu dambeeyay ee beeshan laga caydhiyo haddaba xogo dheeraad ah oo ku soo tibaday TAR TV ayaa sheegaya inay beeshani kulamo degdeg ah la yeelatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaj Cazan kaasoo ay ka wada jalbeebteen sidii ay ugu soo gorori lahaayeen xisbigaasi maadaama oo ay faramaran ka sidaan xisbigii kulmiya oo noqday xasba hala galeena xilli loo toogahayo ololihii doorashooyinka isku sidgan oo haatan ay ka hadheen dhowr kalgeel sidoo kale waxaa la tibaaxayaa inay beeshani dhowaan soo dhoweyn ballaaran ugu samayn doonto degmada Laasgeel murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka soo socda sida tan iyo beri carab
سيكتبها تي بشر هير عداوه ايا دربا حنتطي اما حجين ويدي كما قناشها حلالكي برايستي بشا سيكوها سوهاتن لغاقا قبتي انكو لبا فرار لي وانا يمرنا بميشا سو ديغانين اياغو سيدو قرانا درتابا حميلي كري وايي دحان تاجوباها قيوتكا قجاجا ايا وليبا هاما ديغا كهين كارا يا ميلاها ديبادا اهما داما اير هير فروين جاب الله حصا ولكن kaad nagala socotaan waa taartiif iyo wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa cadeeyay in lagaga taagroonaaday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii dabaysha sare ee muddooyinka u dambeeyay kula jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliland wararka ayaa sheegay in ay Soomaaliya haatan si dhab ah u qiratay ama ay qarin kari weeyday in lagaga tugtugroonaaday diridii jaan ee hawada sare waxay sheegtay in 600kiiba haatan lagala wareegay oo ay gacantooda ka baxday waxay tibaaxeen inay dan uga luudeen sidoo kalena ay geeyay weynaha u sheegayaan in hawsha lagu kala baxay laguna kala carab qaaday xukuumadda ceelka Hargeysa ayaa muddooyinka u dambeeyay waday dagaal ballaaran oo ay gibilkeeda sare kaga soo dhacsanayso dhigeeda ceelka Camar talaabadan ayaa la sheegayaa inay meesha ka saari doonto taarmaara iskii lagu hagi jiray diyaaradaha iyadoo hadda kadib la adeegsan doono aleenada codbogeeyaha ee shirkadaha hormuud iyo somtel ka gadaal markii ay madaxa isla geli gaareen diyaaradaha qadar ee ergeys iyo Itoobiya kuwaasoo dirqi iyo tuxun ku kala badbaaday sidoo kale arrintani ayaa guul weyn u soo hoyn doonta Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo dhigeeda Soomaaliya kaga awood badatay dirintii maamulada dabaysha sare ee guud ahaan baa dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya taasoo ay haatan kadib dabaabi doonto 600kiiba awooda sare hay'adda duulimaadyada iyo dabaysha sare ee Soomaaliland ayaa iyaduna xilliyadii u dambeeyay soo hoysay limin ballaaran oo aan marnaba la iska indhatiri karin taasoo haanta gadawgeeda soo saartay inay dib u soo ceshato hawadeedii guyaasha ka maqnayd ee gacanta ugu jirtay duulka gibilka sare ugu qaybsan dadyo uga isu tagay qaramada midoobay ee kaawo iyaguna wararka aanu galtaysiga iyo ducogaysiga ku helayno ee nagaga soo maaxan ayaa dhankan iyo gobolka Sool ayaa damuuninaya in ay agaasi kulabaad qoobka geliyeen saajima Itoobiya ana oo si wax ula turbaarinaya xukuumadda Soomaaliland kuwaasoo saxan iyo indhayndhayn ba agaasi ugu qarboojiyay wararka ayaa tibaaxaya inay saajimadani kulan la qaateen dhigooda Soomaaliland ee agaasi ka dabshidanaya iyagoo la dhugtay arrimo aanay warbaahintu ka daba helin oo dabaqa lagu dhadhabay kuwaasoo u badan dhanka ciidamada iyo kaartooyinka loo diriro arrinkan ayaa ku soo beegmaya amin ay boodiyaha isla dhacayaan duulka uwan la yidhi oo ku alaan hal ayaa in lagu soo maqan yahay isla jeerkaasna ay ku soo fool leeyihiin colkii ka hoos geyn lahaa bixin iyo banaanada boocame way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aanu idin odhanaynay nabad baanu idin wadnaa kun iyo kow jeer baanu nabad ku baaqnay laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsan arrinkaasi rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya burco nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen nabaddu haydinka muuqato nabaddu haydinka muuqato burco baaqad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan biraalo caddayn karayn nabad maahay hoosaasin dambe idinka yeelmaynaan intaa waranay waxaan ugu darnay moog iyo xawdin oo galkashayna maxamed aan dirtan iyo kulanti dambe nabadgal iyo yanooli kulanti waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca caynabaha macalin xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka maxamed macalin xirsi axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaan boqolimada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadabigana hadhaaf marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka cabtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameeyeynay markii aan ku guuleysanay nimcadan hoose maanta aan joogno markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada ballaaran mujtamaciyadu waa ballaaran yahay jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan wax ku dhawaan jiray buuxna ku dhawaan jiray hadda taraawixii oo kale dumarka waa ku cidhiidh wuu buuxsanaa waxyaaba fara badan baa soo socda ciidaha soo socda waxbarasha insha allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo aad garan kartaan roobo baa iman kara waxyaaba badan baa iman kara